gudoomiye Faisal Ali Xuseen oo ahaa aasaasihii iyo gudoomiyihii koowaad ee xisbiga Wacid, weli waa gudoomiye 2002 ilaa 2020. Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa aasaasihii iyo gudoomiyihii koowaad ee xisbiga Kulmiye, waa uu xisbiga wareejiyey markii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland 2010. Madaxweyne Muuse Biixi oo noqday gudoomiyaha xisbiga Kulmiye 2010. Madaxweyne noqday 2017, weli wuu haystaa xilka xisbiga gudoomiyaha. Anigu waxaan gudoomiyaha xisbiga noqday 2012, xilligaas oo ah markii shahaadada xisbinimada la siiyey xisbiga Wadani. Saaxiibaday Muuse iyo Faisal labaduba way iga horreeyeen xilka gudoomiyaha xisbiyada. Daahana labaduba way iga weyihiin. Hase yeeshee, anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani hortiisa kaga dhawaaqayaa. Kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka gudoomiyaha xisbiga Wadani. Ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13 November 2020. Waxaan intaa ku daraya inaan xilka iska dhiibo iguma cusba 2 August 2017. Waxaan wareejiyey xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan xuso ama sheego qaar ka mid ah sababahan uu tartanka gudoomiyenimada xisbiga uga hadhay. 1. Inaan abuuro is-aaminaad siyaasadeed iyo xisaab la wada leeyahay oo aan deegaan gaar ah iyo qof gaar ah ku suntanayn. 2. Inaan bilaabo sunno cusub oo ah in gudoomiye xisbi ku dhici karo inuu wareejiyo xilka gudoomiyaha isaga oo weli ha ka hodhan oon madaxweyne noqon. Inaan fursad siiyo in dhalinyaradu qaban karto xilalka ugu sarreeya xisbiga ee uu ka mid yahay gudoomiyuhu. 4. In la beddelo lana tirtiro dhaqanka beela gacani isu dhiibka ee siyaasadda. In la dhisiyo, in la dhiso oo la adkeeyo, lana aamino xisbinimada dalka ka hirgashay. 6. In sunnaha aan maanta bilaabay noqon mid aniga igu kooban oo keliya, balse gudoomiyaha igu xigaana uu dhaqankaas qoriisu dhiibka ah halkaa ka sii wado, taas oo dhiirigelin weyn u noqon doonta kaadirka xisbiga Wadani. 7. Inaan abuuro dhaqan siyaasadeed wanaagsan oo ay nagaga daydaan xisbiyada kale ee naga da'da weyni.
halabuurkan iyo kaalintan aan ku soo kordhiyay siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland.